dunida annagaa u goohna isirna annagaa u dooran abtirka kama lihiin laciifo labaan ka galnaa qurayshta annagoo saasoo ikraaman siduu jilib yaroo daciifi annaga noo soo hor joogsan dagaal baan kuba dhawaaqay shaydaanka laftiisu meeyey intuu soo dhigta kuraasi haddaa wado ololkan reebo tollaayo reetolkaygii meeyey anaha u horseeday geeri musiibada reer ka keenay intay gori goor ahaatay haddaan diidilaa dhibaato xiqdiya aanada qabiilka ka dhiildhiilaa balaayo intoon shaydaan ka naaro ninkay intii sii ahaato haddaan diyadiisa qaato nabadda mooskeeda seeso aniga hoogi maa haleele allaahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca wa ana albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah